salaada waa ku dadaalaan. Waxaa laga yaabaa jamaca inuu la tukanayo, jamaacaadka uu ogayo jumca iyo jamaacaadka uu ku dadaalayo, salaadana waqtigeeda uu ilaalinayo. Laakiin waxaa dhici karta salaada gudaheed inuu ku mashquulsan yahay waxyaaba alla subxaanahu wa tacaala u baneeyey, inuu ganacsigiisa iyo hawlihiisi adduunya uu kala wado, bal inay salaadu noqoto meesha uu wax ku kala gooyo ee shaydaanku uu wax ku xasuusiyo, bal waxaaba laga yaabaa salaadii isagoo tukanaya inuu qorshaynayo dembi iyo macsiya inuu qorshaynayo. Halkuu qaadka ka sii qaadan lahaa, halkuu waxa weeye dembiga noocaas ee uu doonaya inuu sameeyo uu kaga bilaabi lahaa, baa laga yaabaa salaadii ilaahay hortiisa uu taagnaa inuu shaydaanku ugu keeno. Qalbigu hadduu mooganaado, khushuucdu ay ka tagto, waxa weeye waxa ku imanaya meeshii cibaadada waxaa soo gelaya waxyaabaha wanaagsanayn baa soo gelaya. Khushuucdu ahmiyadda ay leedahay baynu isxasuusinayna, iyo nabigu calayhi salaatu wasalaam iyo ka hor alla subxaanahu wa tacaala halka uu dhigay ayaynu wax isaga tilmaamaynay. Wax waliba wuxuu leeyahay wadnuu leeyahay, wuxuu leeyahay ruux buu leeyahay, wuxuu leeyahay muc ayuu leeyahay. Salaada ruuxdeedu iyo nafta ay ku dhaqdhaqaaqaysaa iyo mucda iyo macaankeedu nuxurkeedu waa in loogu khushuuco, khushuucduna waa alle subxaanahu wa tacaala in loo dulloobo. Qalbigaagu inuu soo jeedo, qalbigaagu inuu xasuusan yahay alle subxaanahu wa tacaala inuu hortaagan yahay, sida nabigu sheegay calayhi salaatu wasalaam, alla inuu la faqayo ilaahay weyninkiisa qalbigaaga inaad ku soo xaadiriso, cabsidiisa qalbigaaga inaad ku soo xaadiriso. Khushuucda la doonayaa waa tan noocaasa. Qalbigu markuu khushuuco, ee uu dulloobo, ee uu isdhiibo, ee alla uu u soo jeesto, ayaa xubnihiina isdhiibayaan. Waxaa la arkay nin ku ciyaaraya xubnihiis, yacbathu bilixyati, garkiisuu farafaraynay, dabeedna waxaa la yidhi low khashaca qalbu hada la khashacat jawaarixu, haddii ninkaas qalbigiisu khushuuci lahaa xubnihiisuna waa khushuuci lahaayeen. Waayo jirka waxaa maamulaya ee hagaya, see nabigu inoo tilmaama calayhi salaatu wasalaam, waa qalbiga weeye. Qalbigu hadduu maqan yahay, meeluu joogana aanu garanay wuxuu doonu samaynaya. Fadaaisha loo sheegay in salaada lagu khushuuco waxaa ka mid a alla subxaanahu wa tacaala dadka mu'miniinta ah markuu tilmaamay ee uu ugu xukmiyey inay liibaaneen adduuniya aakhiraba inay liibaanayaan, wuxuu alla subxaanahu wa tacaala tilmaamay sababaha ay ku liimaaneen buu alla subxaanahu wa tacaala faahfaahiyey. Tilmaamo badan baa la sheegay, waxaa ka mid a alla subxaanahu wa tacaala tilmaanta koowaad ee uu ku bilaabay in lagu tilmaamay alladiina hum fii salaatihim khaashicuun, waxaa liibaanay dadka iimaanka laga helay mu'miniinta ah waa kuwa salaadooda ku khushuuca weeye. Abaalka loo sheegayna waa alladiina yariithuuna alfirdawsa hum fiiha khaaliduun, jannatu lfirdawsa inay dhaxlayaan ayaa alla subxaanahu wa tacaala u sheegay. Wuxuu alla subxaanahu wa tacaala inoo tilmaamay qofku haddii uu khushuuco in alla subxaanahu wa tacaala cibaadaadka u fududaynayo. Wuxuu alla subxaanahu wa tacaala leeyahay wastaciinuu bisabri wasalaa wa innahaa lakabiiratun ilaa cala alkhaashiciin, waxaad kaalmaysataan inaad sabirtaan, inaad salaada oogtaan, u kaashada danihiina iyo hawlihiina, ama mid adduun ha noqoto ama mid aakhira iyo cibaado ha noqoto, inaad sabirtaan oo salaada oogtaan u kaashada. ilaahay waxa uu yihi wa innahaa lakabiiratun ilaa cala alkhaashiciin, laakiin salaadu way ku weyn tahay dadka khushuucda laga helay mooyaane, dadka kale waa ku culus tahay. haddii salaada aad ka caajisayso salaadu ay kugu culus tahay, qalbigaaga dib ugu noqo. munaafiqa lagu yaqaanaa salaadu inay ku culus tahay, athqalu salaati cala almunaafiq salaatu alfajri wa salaatu alcisha tilka salaatu almunaafiq yajlisu yarqubu shams
munaafiqa waxaa lagu yaqaanaa laxadaadka ugu dambeeya iyo waqtiga ugu dambeeya salaada, inuu si degdega intuu ugu kaco isagoo maantaba ka caajisaysnaa inuu waxa weeye kuba kubeleeyo oo salaadii uu ka gaadhgaadhsiiyey isagoo ilaahay aan ku xusay. Idan waxa weeye salaaddu haddii ay kuu fududaato, aad xiisayso, aad jeclaato, aad u soo hilowdo, ogow waxaa tahay qof salaadiisa ku khushuucaya. Hadday kugu culus tahayna qalbigaaga dib ugu noqo. waxaa tusaale kugu filan nebi maxamed calayhi salaatu wasalaam wuxuu odhanayay nebigu calayhi salaatu wasalaam, arixnaa biha yaa bilaal. Marka salaada la gaadho ee la doonaya in la qiimo, muadinkiisii bilaal buu ku odhanaya salaada noogu raaxe. Yacni nebigu calayhi salaatu wasalaam salaaduu ku nasanay, salaada raaxo u ahayd, salaada u ahayd meel uu ku nafiso, meel uu baraaro iyo sacaado iyo liibaan uu ka dareemo salaada ayay ahayd. wax kalena ma yahay. ilaahay buu qalbigiisa ku xidhay, ilaahay buu la noolaanay, ilaahay buu la noolaanay nebigu calayhi salaatu wasalaam. bal nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu inoo tilmaamay, jucilat quratu cayni fi salaa, waxaa indhahaygu ay ku qabowsanayaan waa salaada weeye. waxay nusuustu inoo tilmaamaysaa oo saxaabadu inoo sheegayaan, kaana idaa naabahu shay-un idaa xasabahu amrun afzaca ila salaa. nebiga hawli haddii ay ku timaado, culays haddii uu dareemo, hawlo adduun haddii ay ku yimaadaan, nebigu xagga salaadda ayuu u argagaxayay, waayo iyada ayuu ku dareemayay waxa weeye laab xanaan iyo laab waasica ayuu salaadda nebigu calayhi salaatu wasalaam ku dareemayay. waxaa nusuustu inoo tilmaamaysaa dadka tukanaya ee safka ku wada jira salaadoodu inaanay isku mid ahayn. nebigu wuxuu tilmaamay calayhi salaatu wasalaam, ninka muslimka ahi waa tukanaya salaad buu galaya. salaadda ajarkii laga helaya marka toban loo qaybiyo waa haddii salaadii laga aqbalo weeye. haddii aan salaadii laga aqbalin oo salaaddu aanay ansixin, waxa weeye ajar bal la sugi maayo, waa in lagu soo celiyo weeye. haddii salaadii laga aqbalo oo bimacnaa ay ka ansaxdo oo salaadda aanu soo celinayn, waxaa suuragala inaanu ajarba ka helin. dad baa laynoo sheegay waxa weeye salaadda ay tukanayaan ma soo celinayaan, fiqi ahaan way u ansaxday laakiin waxaa jara ka heli maayaan. addoonkii baxsaday, ninka faaliyaha u tegay, yaanu rumaysan, hadduu rumaysto waa gaalnimo. faqad kafara bimaa unzila calaa muxamed, laakiin inuu weydiiyo keliya afartan maalmood salaadiisa la aqbali maayo, waxaa looga jeedaa uu tukanayaa soo celin maayo, laakiin waxaa jaro laga siin maayo. inay culimmadu ku yidhaahdaan haddaad u weysaysatay, qibladiina aad u jeesatay, shuruuddii iyo arkaantiina aad la timi, salaadda noocaasa waa sax weeye, waxay uga jeedaan soo qallayn maysidoo soo celin maysid. ama in la aqbalo waa shay labaad oo taa kasii dambeeya weeye. waxaa suuragala salaadaada haddii aad moogan tahay ama dembiya aad ku fakaraysay wax ilaahay cadho gelinaya, salaadaadu inaanay madaxaaga dhaafin baa suuragala, laakiin aadan soo celin oo ay ka ansaxdo. wuxuu nebigu sheegay calayhi salaatu wasalaam, kuwa ajarka laga siinayo laftooda waxaa laga yaabaa marka toban meelood loo qaybiyo in meel laga siiyo. boqolkiiba toban ajarkii salaada laga helaya buu ka helayaa. mid baa marka sagaal loo qaybiya meel ka helaya, mid baa marka loo qaybiya sideed meel helaya, mid baa marka toddoba loo qaybiya meel helaya. nebigu waa wada calayhi salaatu wasalaam ilaa uu ka soo gaadhsiiyey waxa weeye qofku salaad buu tukanayaa, ajarkii laga heli lahaa kala badh oo badh buu ka helaya. kuwa kalena waa jiraan inuu tukado oo xitaa kala badhkaba uu waayo oo salaadiisu ay noqoto salaad bilaa ajar ay noqoto. maxaa saamaynaya? waxaa saamaynaya waxa qalbigaaga degay baa saamaynaya. waxaa la inoo sheegay salaadaha waxyaabaha laga faa'iida waxaa ka mid a ina salaata tanhaa can ilfaxshaai waalmunkar. salaaddu qofka waxay u diiddaa waxa xun bay u diiddaa.
waxaa laga yaabaa dad badani markay salaada saa uga baxaan jimcaynu joogna, waxaa laga yaabaa dadaan maalmaha kale qayilin baa xitaa jimcaha qayila, oo marka la yidhaahdo qaadka maad iska dayst waa ku jimcaystaabu odhanaya waa jimcahoo keliya. iyadoo wacdigii iyo aayaadkii alleh iyo axaadiidii nabiga calayhi salaatu wasalaam hadda lagu akhrinayay isagoo hadda alle subxaanahu wa tacaala u sujuudsanaa oo alle subxaanahu wa tacaala la faqayay ayuu markuu kabaha sidaa masjidka uga qaato laga yaabaa inuu waxa weeye dembi iyo macaasi dhex dabaasho. maxaa keenaya? waxaa keenaya salaadii inaanu ku khushuucin baa keenaysa. sidee baynu salaada ugu khushuucnaa? salaada khushuucdeeda waxaa ka qayb qaadanaya koow, horta alle subxaanahu wa tacaala qalbigaaga inuu ku weynaado. maa lakum laa tarjuuna lilaahi waqaara, in alle subxaanahu wa tacaala qalbigaaga ku weynaado. salaada markaad gelayso ee aada hortaagan tahay alle subxaanahu wa tacaala, ee safka aada gasho qiblada aada u jeesato, waxaad ku bilaabaysaa allaahu akbar, ilaahay baa wax walba ka weyn. allaha salaadii aada ku xidhatay magaciis weyninkiisana aada sugtay inaad salaada dhexdeeda la noolaato oo aada la socoto oo aada ku xidhnaato weynaysiinta qalbigaaga degaysa waxay saamayn ku yeelanaysaa salaadaada inaad ku khushuucdo. qadiyadda labaad, inaad ogaato khushuucda fadliga ku sugan iyo ajarka ku duugan iyo saamaynta ay ku leedahay ajarka lagaa siinaya salaadaada. bal laga yaabo khushuucda waxaa ka mid a qayb waajiba oo salaada ajarkeedaba ku seejinaysa. sidaa awgeed ayaa nabigu calayhi salaatu wasalaam diiday qofka kaadi ay haysa ama saxara ay haysa inuu tukado, qofka cashada loo soo dhigay inuu waxa weeye ku bilaabo salaadii loo diiday oo la yidhi waxaad ku bilowdaa cashada ku bilow, khushuucdiisaa la ilaalinay. qadiyadda saddexaad, waxyaabaha kaa leexinaya khushuucda in la iska ilaaliyo ee kugu keenaya khushuuc xumada kugu keenaya waxaa kugu kaalmaynaya kow, markaad salaada tukanayso inaad waxa weeye xilli hore usoo diyaar garowdo. haddii salaadii oo la qiimay, salaadii oo qaybi ka tagtay adoo ordaya aada masjidka imanayso, oo waxa weeye markii ugu dambaysay salaadii oo la tukanayo aad wax ka iibinaysay bayc iyo shira aad ku sugnayd, waxaad la soo gelaysaa salaadii oon wixii aad ku sugnayd baad la soo gelaysaa. waxaana jira salaada dhexdeeda shaytaan marka la adimo masjidka ka ordaya, marka la qiimana baxsanaya, laakiin marka salaada la galo qof walba uu imanaya isaga iyo salaadiisa kala dhex gelaya oo qofka waswaasinaya, udkur kada limaa lam yakun yadkur, war waxaa xasuuso waxyaabo badan oo aad ilowday oo aada u baahnayd buu ku xasuusinaya. waxaa la yidhi abi xaniifa ayaan inoo yimi, wuxuu yidhi abi xaniifow wuxuu arkay iyadoo su-aalo badan la weydiinayo, wuxuu yidhi hashiibaa iga luntay meel iigu sheeg. wuxuu yidhi shiikhani wax walba waa ka jawaabaya. wuxuu yidhi laba tuko sunna ah, labadii sunna ahaa buu galay. markuu waxoogaa waday intuu ka soo baxay wuu yidhi shiikh waan helay sunnihiina halkii buu ku joojiyey. shiikhii waxa uu ku yidhi oo mar haddii intii hore aad ku baadhbaadhaysay oo aada islahayd hashaada aada ku heshid maxaad inta dambe mahadnaq ilaahay aada u mahadnaqaysa ugu dhammaystiro weydi. mar allaale marka aad salaada gasho baa hawlo adduun la ysugu kaa keenaya. shaytaanka khinzab la yidhaahdo ee nabigu sheegay calayhi salaatu wasalaam ayaa waxa weeye qofka waswaasinaya. alle subxaanahu wa tacaala in la xuso ayuu nabigu inoo sheegay calayhi salaatu wasalaam in shaytaanka la yskaga celinayo. waxyaabaha khushuucda keenaya waxaa ka mid a walaalayaal, inaad dhuuxdo oo aad fahanto waxaan aad ku hadlayso. faatixada, allaahu akbar, samica allaahu liman xamida, attaxiyaatu lilaah, iyo adkaarta kala duwan ee salaada dhexdeeda aynu ku soo celcelinayno macnaheeda inaad fahanto qalbigaaguna la jaanqaadayo waa mid keenaysa waxa la leeyahay inaad ku khushuucdo. waxaa intaa uga gudbaya walaalayaal, kusoo gabagabaynaya, dadkii wanaagsanaa markay khushuucda xaqiijiyeen salaadana qiimaheeda ay fahmeen xaalkoodu halka uu gaadhay
ayaan doonayaa insha allahu tacaala laba tusaaley inaan ka sheego. wax culusna ma ah, waxay ku gaadheen dadaal bay ku gaadheen. ninkii dadaala xaaji cabaas waa gaadha waana dhaafa. waladiina jaahaduu fiina lanahdiyanahum subulana waina allaha lamaca almuxsiniin. qofka dadaala ee inta taagtiisa a dadaala ee niyo wanaagsanna niyooda inta dambe alle subxaanahu watacaala waa waafajinayaa. xurwat bnu zubayr bn alcawaam oo ka mid a alfuqahaau sabca taabiciintii waaweynaa ee fiqiga loo daba fadhiya xilligooda, waxaa dhalay saxaabigii jariilka ahaa azubayr bn alcawaam baa dhalay. waa loo yimi lugbaa waxa weeye xanuun kaga dhacay. dhakhaatiirtii waxay yidhaahdeen lugta waa in lagu gooyaa bay yidhaahdeen gebigeedaba. markii loo yimi ee loo soo qalab qaatay ayaa waxaa la yidhi waa lagu suuxinayaa si lugta loo gooyo, waayo xanuunkeeda xamili maysid. wuxuu yidhi laxdad keliya caqligaygu inuu miyir daboolo oo maankayga iyo maskaxdaydu ay maqnaato diyaar uma yihi, ee xal kale ma haysaan. waxay yidhaahdeen xal kale kuma hayna, waana lagama maarmaan. wuxuu yidhi haddaba salaad baan gelayaa, salaaddaa marka aan galo shaqadiina qabsada, waayo salaadda haddii aan galo waxbaba ma ogaado. salaaddii buu galay isagoo tukanayaa lugtii laga gooyey, waxa weeye waxna ma dareemin. waxaa la mid a qalbigiisaa maqnaa oo alle subxaanahu wa tacaala si xoog badan ugu xidhnaa. abuu xaatim al-asam ayaa waxaa la weydiiyey maxaa keenay inaad salaadaada sidaa ugu khushuucdo. wuxuu yidhi markaan salaadda xasuusto, salaadda sidaa u galo, waxaan hortayda keenaa alle subxaanahu wa tacaala inaan hortaagan ahay, waxaan dhinaca midig ka eegaa jannadii, waxaan dhinaca bidix ka eegaa naartii baan ka eegaa, iyo allo subxaanahu wa tacaala hortayda taagan. taasaa waxay keentay salaaddii inaan la jaan qaado oo aan ku khushuuco. muslim ibnu yasaar baa isagoo masjidka xaafadiisa ku tukanaya ayaa masjidka qabcad ka midii soo duntay. dadkii masjidka joogay badidoodu waa yaaceen, isaguna salaaddii buu ku sugnaa. markii salaaddii laga baxay uu salaaddii dhammeeyey baa loo yimi, waxaa la yidhi miyaadan arkayna inaynu sigannay oo masjidkii uu dumayey. wuxuu yidhi ilaahay baan ku mashquulsanaa buu yidhi, ilaahay ayaan ku mashquulsanaa, wixii socdayna maan ogeyn. nin kaloo salafkii ka mid a isagoo salaadii tukanaya baa mas weyn saqafka ka soo dhacay, cariish buu ahaa. dadkii masjidka ku kacay isma dhaqdhaqaajin, dadkiina waa dideen wax nabar doonta iyo wax ka yaaca. mas aad u weyn buu ahaa, waxa weeye uu arkay umana joojin, waxa weeye agtiisaa lagu dilay isagoo aan dhaqdhaqaaqin. nin salafkii ka mid a salaaddii isagoo tukanaya ayaa shinnidii ku degtay, waxa weeye wejigiisa iyo madaxiisa oo dhan bay qarisay. salaaddii markuu ka baxay wuxuu ka baxay iyadoo wejigiisa iyo madaxiisa iyo luquntiisuba bararsan tahay, ayuu salaaddii ka baxay. boqol shinni ayaa isku dultaagtay oo qaniinaysa, waa qiyaasaysaan xanuunkay leedahay. xabadii hadday ku qaniinto waxaa ku degtay koox dhan ayaa madaxa kaga degay. mana tabin mana dareemin xidhiirka adag ee alle subxaanahu wa tacaala u la yeeshay. kutubtay ku taallaa culimmadii islaamkaa soo naqliyey, laakiin xaaladdan aynu maanta marayno waxaa laga yaabaa dad badan inaanay suuradaysan, inay yidhaahdaan suuragal maaha ma caqliga geli mayso. laakiin dadka noocaasa waa ka dhacday, culimmadii islaamkuna waa kala dhexlayeen. walaalayaal, haddaad doonayso salaadaadu inay ku anfacdo, noloshaadana ay saameyn ku yeelato, waxaad ku dadaashaa salaadaada inaad ku khushuucdo, waxaad ku dadaashaa asbaabta keenaysa salaadaada inaad waxa weeye khushuuc kula timaado, waana inta aad moodda inay inaga maqan tahay. waxa weeye masaajidadu waa buuxaan, masaajidadu waa buuxaan, dibadaha lagu tukanayaa, suuqyadeenna haddaad eegto iyo dhaqamada aynu ku dhaqmayno, akhlaaqdeenna haddii la eego, munkaraadka iyo macaasida faafaya haddii la eego, fasaadka socda haddii la eego, wax isla ma aha.
masaajidadiina waa buuxaan, waxaad moodaa xaalku inuu yahay dacmaa lilmasjidi lilmasjid, waxa weeye masjidka intiisa u daa, nolosha kalena waxa weeye jaantaa rogan in laga dhigo. waxaanaad ogsoontihiin walaalayaal, alle subxaanahu wa tacaala cibaadadan, salaadan iyo cibaadooyinka kala duwan ku talagalka ugu weynee looga jeedaa waa ilaahay in laysu dhiibo oo ilaahay loo hoggaansamo. alle subxaanahu wa tacaala ganacsigaaga, guurkaaga, noloshaada qaybaheeda kala duwan, siyaasadaada, waxyaabahaasoo dhan ilaahay addoon inaad ugu noqoto xuduuddiis iyo waxa uu dejiyey inaad ilaaliso. ta noocaasa looga jeedaa oo salaaduna ay hormud u tahay. haddii salaadii la hagaajiyo siday tahayna loo tukado, way saamaynaysaa nolosheenna, waa saamaynaysaa ama mid bulsha ha noqoto ama mid walba naftiisa ha noqoto, isbeddel bay inagu keenaysaa. bal khushuucda dibaha loogu noqdo. alaa wasalluu wasallimuu calaa nabiyikum alamiin aladii amarakum allah bisalaati wasalaami calayhi biqawli fi kitaabihi lmubiin ina allaha wamalaa'ikatahu yusalluuna cala nabiy ya ayuha aladiina aamanuu salluu calayhi wasallimuu tasliima allahuma salli cala muhammadin waali muhammad.